Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashar ki waxaan ku soo dhawaatay markaan qaybti in mathematics foundation ki ashar ki shanad 15 chapter 1 wali prime iyo composite baan baranayna. Prime iyo waxaan baranayna composite. Qaybaha soo socdaan arku arkayna example-lada ugu fiican maxaa la yiraahdaa waa qeexayna definition keeda kadibna example isticmaalayna. Waaye ko review of primes on composite. So prime waxaa la yiraahdaa prime waxaa la yiraahdaa maxay kula tahay prime la yiraahdaa prime waxaa la yiraahdaa and prime waxaa la yiraahdaa whole number that can be divided evenly by one and itself only. Evenly by one and itself only. Ama waxaa loo qaybin karaa one ama asaga la keligiis. Maxaa laga wadaa? Tusaalaha soo qaada for example. Seven haddaad soo qaadatid seven tiro loo qaybin karo oo noo kala bari kartaa aniga adiga haddaa qaybsanno ma jirto. Ayadoo dhexda waxaa laga kala goyn. Oo seven haddaan saddex iyo saddex kala qaadano xabad baa dhexda inaan kala goyn ku qasab kuna lama rabotaa. Haddayba kala go imaan kardho ma qaybsan karno. Marka seven waxay uga qaybsantaa one uga qaybsataa seven one uqaybi waa isla adigii waa seven. Seven waxaa u qaybisaa seven waa macquul laakiin wax kale looma qaybin karo. Two looma qaybin karo, three looma qaybin karo, four looma qaybin karo, five looma qaybin karo, six looma qaybin karo. Marka sevenka waxaa la yiraahdaa seven wuxuu noqonayaa prime. Prime buu noqonayaa. Sidoo kale haddaan aragno eight ka waran eight hadaa fiirisid eight waxaa loo qaybin karaa horta wankii waa loo qaybin karaa labana waa loo qaybin karaa oo afar baa afarna waa loo qaybin karaa sideedna waa loo marka tirooyin badan oon isla asaykaan baa loo qaybin karaa two iyo four baaba loo qaybin karaa haddii marba loo qaybin karo waxaa la yiraahdaa waxaa loo yaqaanaa composite waa number isku jira dheh oo la qaybin karo number loo qaybin karo tiro ka bedelan asaga ama one si waxaa loo yaqaanaa composite. Balan waxaa kala aragno waxa ka waran labaatan iyo todoba maxay kula tahay prime dynamics oo composite aniga waxay latahay prime nata maxaa leeyahy sorry composite weye clearly waayo waxaa loo qaybin karaa saddex waa sagaal waxaa loo qaybin karaa labaatan iyo todobada hadii la doono sagaalkaaba loo qaybin karaa waxay noqonaysaa saddex. Marka waxyaaba badan baa loo qaybin karaa hal iyo labaatan iyo todobada kaa marka waa composite. How about eleven ka war eleven wax loo qaybin kara male elevenku markuu keligiis mooye wax loo qaybin kara male ok eleven wuxuu noqonayaa prime waaye aan aadno xoo kaloo example ah teltel u samaysano koox dhan ba halkaa noo taala oon go-aanka gaaraynaa si degdega prime iyo compost waqti yar ba haysataa adigo iga horeeyo qiyaas inay prime tahay iyo inay compost tahay tan haddaan kuu sheegda ansarka kuu qoro si caadi ahaan jirtay exercise-yada qaar ansarkan qori jiray dadaa ka shaqeeyay idinka ka shaqeyn jiray laakiin hadda kuwaanay dee meel male lagu kala qaybin male haddaan sheego waa sheega number seven waa aragtaa number eighteenna waa aragtaa waa prime iyo compost hadda harta cajalka inta xoogaa joojisatid hadda ka shaqee saddexda example waa aragtaa seventeenka waa ku siiyo waa prime waa aragta eighteenkaasna waa composite waa la qaybin karaa seven nine waa prime kuwan kale maxaad ka tiri nineka maxaad ka tiri nineka waa composite soo ma two elfkuna waa composite two elf afar baa loo qaybin karaa kuwan kale daqiiqadan laba sekon saddex sekon ood ku joojisatid kadib markaad dhameysid daaro waaya number three toban waxay kula tahay brian baa mise composite toban waa composite waa c number four muxuu noqonayaa thirteen waa brian number five de wanku waa de one waa iska one waa iska tiro kale looma qaybin karaa isaga mooye marka waa iska brian seventeen muxuu noqonayaa waa brian tiro kale loo qaybin kara mar labaatan iyo shan maxay noqonaysaa labaatan iyo shan waa composite labaatan iyo kow iyo labaatan seven baa loo qaybin karaa three baa loo qaybin karaa marka waa composite thirty one na waxa loo qaybin karaa mar waa prime forty three na waa prime fifty nine na waa prime tiro kale loo qaybin karaa sixty one na waa sidoo kale ninety two laakiin laba loo kala qaybin karaa sagaashan laba dollar iyo afartan iyo waxaan kala qaadanayna ninkiiba lix soomaa marka waa composite sideetan sideedna kow iyo toban baaba loo qaybin karaa sideedna loo qaybin karaa composite thirty nine three baa loo qaybin karaa composite
to do what in the shamba log imkra composite 45 and 9 e 5 log imkra or composite 9 in our composite 77 ka animano calculata 7 no log imkra 11 no log imkra or composite 9 our composite so to a log imkra either 9 divided by 9 or 11 11 wax loo qaybin kara ma la waa prime 73 waa prime wax loo qaybin kara ma la 83 sidoo kale waa prime 97 waa prime laatan isagaa waa prime laakiin 49 waa composite 49 wax loo qaybin kara 7 iyo wax loo qaybin kara 7 iyo 49 waa loo qaybin kara iyo 1 marka 10 kaan xarumna halka inaan joojino waa gaaban yahay 10 ka soo socda waxaan rabnaa inaan tiro inta qaadano prime kan in la soo saaro hadhow prime factorization baa la ka kan ku xiga marka casharkan ku xigi doona intaas kaaga tagaya ayay insha Allah khayr baan ku kulmi doonaa assalamu alaykum wa rahmatullahi